Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa eedeymo adag u soo jeediyay mid ka mid ah wargeysyada ugu caansan dalkaasi Mareykanka. Warbixina murtaas ku saabsan waxay noo haysaa Umar Khayr Siciid. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa qoraal uu Sabtidii soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku eedeeyay wargeyska New York Times inuu burburiyo qorshaha uu Mareykanku rabay inuu ku qaarijiyo hoggaamiyaha Daacish Abu Bakr al-Baghdadi. Madaxweynaha Trump uu sabixin faahfaahin dheeraad oo ku saabsan sida uu wargeysku ku arbishay qorshaha lagu dili rabay al-Baghdadi, balse hadalkiisana ayaa yimid daqiiqado yar kadib markii uu telefishanka Fox News uu baahiyay xog la tuunsan yahay inay ku saabsan tahay arrintaas. Afhayeen hadla jariirada New York Times ayaa weydiistay aqalka cad faahfaahin hadalka uu Trump daaba bogiisa Twitter. Mareykanka ayaa dul dhigay madaxa hoggaamiyaha Daacish lacag dhan $25 million Abu Bakr al-Baghdadi laguma arkin meel fogaaraatan iyo sanadkii 2014-kii, waxaana la rumaysan yahay inuu ku safray deegaanada ay ka taliso Daacish ee ku yaala dalalka Suuriya iyo Ciraaq. Umar Khayr Siciid, Kalsan TV, Hargeysa.